On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga 1990-gii waxaan ku noolaa guri qadiimi ah, sidoo kale waxaan saaxiib la ahaa ninka waraaqadaha keena ama bashqadaha xaafadaha, waxaana la yiraahdaa Rich. Haddaba, sanadkii cusub waxaa dhacay ma aaminaysid, ninkan wuxuu isku beddelay. Dilaa caadi ah, dadku dili jiray, mindina wuu watay, inkastoo nin fiican ahaa. Familkiisa xataa intii ku noolaayeen hal cunug iyo xaaskiisa. Haddaba xilliyada Christmaska, qof walba uu salaam jir. Oo ayay seeta xaalad ka war. Oo hoo lacagtan qaado. Naayahay aqoon miyay leedahay? Xaaskiisu feer kala daalay. Gabadhan xaaskiisa wajiga dhanaa ka dhaawacmay, indhihi madowii noqdeen, daankina uu soo bararay. Suuqa saasay ku mari jirtay. Anigana waxaa isiri xaaladdu waa xumaatay. Ugu dambeyn, ninkan muddo isbuuc maana arkin, waxayna ila tahay arrintaas inuu ku maqan yahay. Hal isbuuc kadib aan arkay asagoo shaqadii ku soo noqday. Ninkan Rich la yiraahdana shaki badan oo igu dilay, maxkamadda laga dacwey. Ninkan waa dilaa, si xun buu ii dilay, ma u jeedaa daanka soo ibarsan yahay? Ninkan dambe hadduu ku taabto waa la xukumaya. Yaab, ii tacajab. Haddaba, dhowr bilood kadib waxaan ku arkay asagoo xaafadaha fifiirinaya cirka. Maalintaasna qoraxa jirtay. Ninkan la yiraahdo Rich waxaa u maleynaa dhagool uu noqday. Wariyahay, mana maqashid? Meeqa saacadoodan ku waceenaa? Waxaa taa cuna. Saaxiibtiisu mar walba dili jiray. Ugu dambeyn, ninkan waxay la tahay maskaxda dhaawac badan inay ka gaartay, maana koobi u baahan yahay. Hal maalin anigoo shaqada ka imaada waxaa arkay gaariga warbixinta sida Universal TV iyo Home Cable. Oo mudane, gabadha saaxiibta waa disha, xaaskaadana waa disha maqal. Oo ninkan wuxuu sameeyeybu xaaskiisa iyo laba cunug oo dhalow qoorta ka jara, dhiiggoodana meeshuu ku daadiyey, sidoo kale madaxyadoodana wuxuu geliyey armaajadaasa u jeedaan. Yaab, wariyaa soo bax Rijka, taa cune. Waddanka sharci ayaa lamaxano malaysa, meeshan waxaa lagu dhejiyey lama geli karo. Oo ma baxay ninkaana mindiyo wati la yaab. Guriga dhanna wada dhiiggoo noqday. Hal maalin kadib gurigii waxaa la sameeyey baaritaan weyn. Haddaba anigana daaqadan ka soo galay bal arrintaasi u dhacday si uu ogaado. Waxaaba arkay qolkiisa gudaha inuu ku dilay, wuuna soo jiiday, ma aqaan maba uu rabay inuu ku rido. Ninkan dilaa caadi uu noqday la yaab. Habeen walba waa riyoon jiray, hurdadu way iga soo dhacweyday. Waxaa jira wiil yariis oo 7 sano jiro oo saaxiib la ahaa wiilkii yaroo la dilay oo ninkaa dhalay. Wiilkiina maror dilaaca ku dhacay, anigana walaalkiis ka weyn uu igu wici jiray. Kadib wuxuu igu yiri, oo maxaa loo dilaa dadka walaalow? Ma aqaan wax loo dila, laakiin wiil fiican baa tahay, dhib ma laha xalaa loo helaya arrintaas, niyadaada qeyr u sheeg. Aniga habeenka wixii ka dambeeyey si fiican waa u seexan waayey. Ninkii Rich ahaa mar walba aan ku fikiraay. Run ahaanta ninkan dilaa weyn uu noqday, haddana 7 sano xarigga lagu xukumay. Saxaabey la gasaara aadaana u mahadsantiin daawashadeen. Markaan 4 sano jiray, anigii hooyaday waxaa u soo guurnay guri cusub. Sidoo kale gurigan hooyaday way ka cabsan jirtay, waxaana la dhisay 1990-gii. Shakiyay ka qabtay waxaa jirta meel yaroo jaraanjara ah oo sheedaame wax lagu sheegaa. Hooyaday waxay tiri dhinacaasa aadin. Haddaba anigana wiil yaroo maandhoocan iska ahaa, waxaan ku yiri, hooyo, meeshaan saa u imaanay gabaraa bartay. Ha, war gabadha yii ahayd, waxay u timaa jaalaale. Gabadho kale waa hooy. Okay, hooy, banaanka rabaa inaa u baxo, bisadaana aan qaate. Miya ogolaanaysaa? Ha, laakiin meel foga aadin, ma maqlaysaa? Haddaba soo car. Okay, hooy. Maalintaasna waxay la socotay gabadhii, sidoo kale jaraanjaradii aan fuulnay, laakiin bisadii ma soo noqon. Aniga la yaab, hooyada way weydiisay, waraa bisadi aawe? Markaasaa waxaan ku yiri, hooy, ma arkin bahashaas ee saaxiibtan gabadhaa ma raaca kor muu raaca? Waraa waa waalatay baxseexowa xilli dambe. Cunugaa muxuu ahaa? War kolleja ku geenaa waraa. Subaxii dambe waxaa soo kacay jilbahayga iyo lugahayga oo dhaawac ku yaallo.
hooyadeena waxay go'aansatay gurigan bal qisadiisa inay baarto oo ii aams wiilkaygan jeclaa bis waxay heshay sawir oo gurigana waa hore ah iyo dad ku noola gurigan markaasay tiri wariyaha kuwan wax ma ka aqoonsatay sawirkana 7 gabdhood iyo 2 wiila ku jiray oo gabadhaana aqaana marka magacyadoodana gadaalay ku qoreen gabadhan Jenny ayaa la yiraahda hooyadee markaasay naxday wartan macquul ma ahane hooyadee waxay ru tiri gabadhan Jenny la yiraahdo intii jaranjarada hoose fuushay ayaa la waayay cidooda wii waayeen weyna ka quusteen haddana ruuxanteeda gurigan ku nool ee gabadhaas ka harwaray ama maqlaysa habeenkaas waa soo guurnay hadda waxaan jiraa 18 sano hooyada qisadaas ay iga sheekaysay waxay tiri meeshaas dambaan kugu arkin ilaa maantadaana gabadhaan way hor imaadaa saxaabay la gasaaraada oo maadsantiin dawshadiina edwin wuxuu ahaa nin 24 sano jiro sidoo kale guri qasri oo ku noolaa keligiis saaxiibtii zahruna uu wici jiray isbuucyada markuu fasaxa leeyahay hal maalin oo dhan saaxiibtiis ma wacin uu ka walwalay markaasuu damcayn uu waco way qaban weyday taleefanka fariin uu qoray iyo voicemail wuxuu ku yiri naaya dhammaan dhacdii markaasoo noqotid ila soo hadal waa edwine fariin xataa u reebay edwin kan oo gabadha wacay wuxuu dareemay qof albaabka soo furaayo marka wuxuu u malaynayay saaxiibtii zahra inay tahay fariintii uu ku celiyay wuxuu ku yiri kor soo fuul kora saaranahay ugu dambeyn wuxuu dareemay shanqar kabo soo socdo moona hobsanin qofku yahay edwin wuu hanaaqay wuxuu ku yiri naahayda maxaa ka khaldan adi meeqa saaca soo socotaa ma caruuraa tahay ha ilaan qofkan gabadhi ma waa ahaanbo bis fariina u soo dhacday saaxiibtii zahri ahayd waxay ku tiri warhee dharaale noqoni oo waa ka soo daahay yab i tacajib oo kor soo ma saarnid adi wah maxaa kaa qaldanio kor ma saarni gaarigaygan ku jiraa waddadan kusoo jiraa oo yaa waa qofkan guriga igu jira marka albaabkii oo xirtay kadib albaabka lagu soo jibinayo ninkan yab i tacajib wuxuu sameeyuu garan waayo wuxuu ku yiri wariyaha ka soco meesha ama booliisan ku waca hadda isla haddadan soco bis qofkaana uu soo cararay dhinaca albaabka dambo ka soo bax anigana daaqadan taagnaa bal aan arko qofka an yuu yahay soo weerara maanta wah ma ninkaas odayga nin wuxuu ahaa oo surwaal madow xiran oo jeexan iyo funaanad buluuga wuuna qusle aniga yaab warkanna muxuu ahaa ninkan wuxuu ahaa nin oo deen ku lahaa hadda ka hor inuu diluu rabay saxaabay la gasaara aadan u maadsantiin daawshadiina God, if I die, I'm a legend. When they lay me down,